وانا war deg deg ninkii gabadhu gubay waa la hayaa waa la qabtay dhakaba la yiri gacanta ku jiraa waa xiran yahay hadhow hadii lacag iyo ma taqaanay hoos ka day lagu deyna ma naqaano barnaamijka share ku bobsi laabta hor u sii taa page kana follow soo dhe tumar ciije ninkii waa la soo qabtay asoo wasil badar ka cunaya la yiri maqaayadu ka dhargay waxaa hadda la qabtay ninkii khaarijiyey luul ee dabka qabadsiiyay gabadhii shiikhaal ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sida foosho xun ugu khaarijiyey waxaana hawshan qabtay beesha saleeban oo tukaan baar leh laga dhigay kadib markii bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan ay sheegeen in masuuliyadda iyagu ay qaadi doonaan maadaama taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir lagu eedeeyay inuu isagu garoonka ka fakiyay taliyaha oo lagu magacaabo macallin Mahdi kaas oo ay isku jufay yihiin ninka markaasi la khaarijiyey ninka gabadha khaarijiyey ayaa xilbanaan Saabir Nuur Shuuriye oo isaguna ka soo jeeday xilbanaanada beesha Saleeban kuma tala dawladda federaalka eedeymaha soo dhano loo jeediyay beesha Saleeman waxay sababtay inay dib isugu laabtaan oo ay markaas raadiyaan meel kastaba jaani cirib hadhigay ninkan ayaa waxa gacanta loo galiyay nin Saleeban ah oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab isagoo la yiri ninkan waxaad ka tuurtaa markaas Al-Shabaab iyo Ceelbuur iyo meelahaas geey balse ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa baaritaan iyo dabagalo ay sameeyeen ka soo qabtay meel u dhow markaas Ceelbuur iyadoo markaasina ninkan uu nin kale waday labadii nin la soo qabtay ninka ka tirsan Al-Shabaab ee ka soo jeeda beesha Saleeban iyo ninkii gabadha khaarijiyey Luul sheekadan waa mid aad iyo aad u xanuun badan qof kasta oo Soomaaliyeed oo arkay ama dhageystayna ay la yaab yar gagax ku noqotay hadaba muqaaladiisi ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa iyo xog sir ah oo lama filaan ah oo markaasi la dusiyay hadaba macluumaadahan helay ayaa waxa xaqiijinayaan in ninkan markaasi xubna ka tirsan dawladda ay ka direen diyaaradaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waayo safarka dhulka intaas leeg ninkan halkaas kuma gaari karin sidoo kale gaari kuma uusan baxsan oo jagbooyntiyada amaanka magaalada Muqdisho oo dhan ayaa la adkay balse ninkan sidana loo xaqiijiyay garoonka diyaaradaha aadan cade ayaa laga qaaday waxaana arintaasi sameyn kara shacab ma sameyn karaan waxaa sameeyay oo arintaasi galay ama hawshaas galay xubna ka tirsan dawladda xubnahaasi ayaa markaasi isugu jiray xilbanaano iyo talayaal ciidan oo ka soo jeeda beesha reer Xaaj Saleeban hadaba isku soo wada duubo cadaaladda Allah lagama fakan karo ninkan si walba uu fakado si walba uu cararo Al-Shabaab haduu u galo waa u harsan tahay ciqaabti Allah subhanahu wa ta'ala waana dambiile jirima xun dunida ka geystay Allah subhanahu wa ta'ala ayaa wax cadaaba ee qof bilaa aadana wuxuu ma cadaabi karo waa kana bal la daawada xaaladda rasmiga ah ee meesha ka taagan iyo qaabkii markaas ciidamadu ugu guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan ninkan una dabreen aynu wada daawano war tag daga ninkii gabadha gubay waa la hayaa waa la qabtay dhakaba la yiri gacanta ku jira waa xiran yahay Sheikh Sharif barnaamijka share ku bobsi laabta hor u sii taa page kana follow soo dhe tumar ciije ninkii waa la soo qabtay asoo wasil badar ka cunaya maqaayadu ka dhargay dadka maqaayadda isiriyeen sawirkii la faafinaa u egyahay mootoo qaatay mootadii markii magaalada ka qaatay kuwii maqaayadda lahaa dadkii markii gaasi u helay ninkaa ninkii gabadha suu gubay oo la sheegay waa u egyahay jidkaanu qaatay waa la iswaay ciir matana wish oo galmi jawaan mara asaga iyo kii mootada ku waday fikr loo taagay dhab waa baxsaday waa waalan yahay madaxu ka jiran yahay iyo waxaas waxba kama jiro شيخ شريف iskana wax Soomaali ka dhacay mid kan hadda la raadinayo waxa mar walba sabab idinka dhigay dumar wariyada adinka maalan midna Pretoria ku ceejin isla heer gidan idin leh oo Saleeman qabay waliba qolada Cabdiraxmaan Gaab iyo si ahay Saleeman maalan gibar ku ceejin ina la saacad wiil uu la xiriiray
بريتوريا كان عبد مد مريحان انا ضربنا كبيعي جسي ماشي انا وجوجا ما لبا كان عبد ابو خرفه صومالي مال دقنتيني على علي حاول ملين هاوي نكل الى عشو ناغا انا وحي جسان كو وحي جين هوسه كديسا مركا ديوسكي ما راح كان كجري انا بينا ما راح كان مجري شيخ شريف يا ترى بي بسين كيو قاق وحلو قبيا توس بين وحاس نكل واحد يرن يعني نيوسكاس كي ugu dambeeyo fresh oo dabk laga soo qaado umada Soomaalida laga gaarsiiyo ninki jawaab lagu qabtay oo mootada laga soo dagay hadhoobay Saleemaal naaga eejiyay dhah mirig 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 kasi doon waxaan ilaahay wax idin qoreen habeen ka islaanta ilmaha calooshu dib ku sii ilaahay u naxariista aad gubaysan macallimiinta ku gubaysan ina is soo dhiibtaan waxa waayeen waad walaalayaal ninki waaka umada ilaahay inuu adka qancin هاتي جبت لنا حالة يا بني سكين عفيانا ليرا وحقولت إنه رجعت عبير ليرا ولكن رجعت يعني كاسكون يا أوي نكل ليرا عالشو وابدا حسي داو وما مسك حطو كجرية حط حطو جرية مسك حط شيخ شريف ما تمر عيجي ما قاعد كان قديم هاي كرباش كي جرم على ما بكتر جيس ليش فخر جوا توريس هنا إلا أدرى اللي جريك بحصار إلا أتريني ناقد بيع جمينو إلا أبسك ورا يسطان ورا تون ورا فوال تون هلي 97 إلى 90 إبرك إلى 96 إلا ما تشوف إيجي يا لو مرك ما راح أفتح تاجنا مرك أي بي سنتين وين أنا شراء قاعدة طال سلام عليكم تبي ليش يا جماعة ما قاعد مرك أحمر يصير أنا شريك في بس كده ما قاعد بس كده أحمر لكن كتان إيجي بحس كتان مرة سوا مالي وين يسطان ما لو كفك كراو ما تشوف مطمع إيجي أما كتك يعني هبر الدليل on ararin ya tumar dilin on ararin tumar tawj fakat ta nikel ila al shu fakat ta dile kaba sarish wari damantis wari kana qadiya marra sheikh sharif tarawista jid ku galan ay awr baha waxa wax la farta baas ka daran naaga in ciijiyan xeer ay weeyahay intii ka tarawista gal mugu weeraran baaw ka bulahay sabab qoftan kala dagaran هذا بيش الشيخال أيها وحال الشيخي إن أي وديار قرودي سيدي أي مركاسي الله سبحانه وتعالى أود دعوين لهايين يدعو قبل يلول نأفر بريئان الله آسين ميت كيدينة وليئو تلاقات أما فرنجير كجرو لما أنت أود دعين نقويسكي يقرابة دين إلهي قلبك ودوغ بوجيو سيدو كلنا إلهي أنو كبرنا إقا عن كدق لهان إلهي أغابتي سنة ومرسي سيدو كلنا أدونك عدالة اللوغة سيما يلول واحد كبر سوماليات او احبارتاي نكال الى العشو شادان واحد هو يعبي